labaiy labaatan jir falastiini ah ayaa b b c da u sheegay markii ay ciidamada difaaca israa'iil ku xireen waqooyiga kasa khamiistii saga iyo tobannaan kale muuqaal ay b b c da xaqiijisay ayaa muujinaya koox rag ah oo laga siibay dhammaan dharkoodii marka laga reebo buumayaasha waxaana ilaalinaya askar israa'iiliyiin ah ninkan ayaa sheegay in lagu qasbay in uu waddada soo fadhiisto muddo saacada ah isaga oo ka tiinadaysan oo indhaha laga xiray kahor inta aan la kaxaynin sargaal u hadlay israa'il ayaa sheegay in askartu ay baadigoobayeen xubno ka tirsan xamaas meeg rajef oo ah la taliyaha sare ee ra'iisul wasaare benjamin netanyahu ayaa b b c da u sheegay in ay raadinayaan kuwii mas-uulka ka ahaa xasuuqii toddobadii oktobar maxaabiista ayaana baawuur looga soo qaaday magaalada beytlehiya ee ku taalla waqooyiga qasa waxaana la geeyey meel aan la garanaynin sida uu sheegay ninka dhallinyarada ah aasoo codsaday in magaciisa la qariyo si ammaankiisa loo ilaaliyo markii ay yimaadeen si aan kala sooc lahayn ayaa loo xushay sidoo kalena waxaa la weydiiyey su'aalo waxaana laga waraystay xiriirka ayla lahaayeen xamaas ayuu raaciyey hal sawir oo aysan b b c da weli xaqiijin ayaa muujinaya niman indhaha ka xiran oo kusii jilba joogsanaya wax u muuqda god weyn oo ciid cagaf ah laba iyo labaatan jirka ayaa sheegay in goobta la geeyey isaga aabbihiis walaalkii iyo sidoo kale shan wiil oo ilmo adeerre ay ahaayeen ay ahayd meel bacaad ah waxa ayna halkaasi ku tageen iyagoo qaawan balse habeenkii dambe ayaa la siiyey buste su-aalo la weydiiyey kadib waxa uu sheegay in la geeyey meel kale kahor inta aan loo sheegin in uu gurigiisa aado isagoona gurigiisa yimid abaare kowdii iyo afartan subaxnimo waxa uuna yidhi dhammaanteen waa ayna soo daayeen marka laga reebo aabbahay iyo sidoo kale in adeerkaygii noogu weynaa aabbahay waxa uu u shaqaynayay hay-adda u n r w e ma garanaya sababta ay u kaxaysteen waxa aan ku soconnay kabala-aan waddada oo mugdi ah iyadoona waddooyinka ay ka buuxeen dhagaxaan iyo sidoo kale burburka muraayadaha u n r w waa hay-adda qaramada midoobe ee taageerta qaxootiga falastiin master rageef ayaa waxa uu sheegay in ciidamada difaaca ee israa'iil ay wadeen ururinta dadki si ay u ogaadaan cidda mas-uulka ka ahayd weerarkii xamaas ee israa'iil master rageef waxa uu ku andacooday in ay macquul tahay in ay qaarkood yihiin shaqaale qaramada midoobe ah balse waxa uu soo jeediyey intaasi si toos ah aysan ula macno ahayn in aysan sidoo kale xubno ka ahayn xamaas waxa uu sheegay in xamaas ay gacanta ku hayso ururka shaqaalaha ee u n r w e iyo sidoo kale koox ka tirsan hay-ado kala duwan taas oo aan cidna la yaab ku noqon doonin